tan iska ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray xarigga shalay muqdisho loogu geystay wasiirka amniga ee jubbaland cabdirashiid janan dhinaca kalena maamulka jubbaland ayaa ka hadlay xarigga wasiirkii amniga ee maamulkaas rijaal cabdi maxamed ayaa faahfaahinaya taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal sakiyo xuseen ayaa ka hadashay xariga shalay magaalada muqdisho lagu geystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka jubbaland cabdirashiid xasan nuur janan xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho qoraal ay soo daabacday taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal sakiyo xuseen waxay ku sheegtay in ciidanka booliiska soomaaliyeed ay soo qabteen cabdirashiid xasan nuur oo eedeysan ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 31/8/2019 soo xiray eedeysana cabdirashiid xasan nuur janan kaasoo ku eedeysan dembiyo culus ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal sakiyo xuseen sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiska loo haysto cabdirashiid ay haatan baarayaan ciidanka booliiska soomaaliyeed islamarkaana waxyaabaha ka soo baxa baaritaanada ay la wadaagi doonto warbaahinta cabdirashiid janan ayaa xeer ilaalinta horey waxay ugu jartay ruqsad ah in la soo qabto inkastoo warqaddaasi ay burisay maxkamadda gobolka banaadir markii bishii abriil ee sanadkan ay soo saartay warqad looga hortegayo soo qabashada wasiirka amniga ee dowlad goboleedka jubbaland dhanka kalena war ka soo baxay golaha amniga ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa looga hadlay xarigii shalay magaalada muqdisho lagu geystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka jubbaland warka ka soo baxay golaha amniga ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin falka ay ku dhaqaaqday dowladda dhexe ee soomaaliya iyagoo si deg deg ah u dalbaday in loo sii daayo cabdirashiid xasan nuur janan jubbaland golaha amniga ayaa sidoo kale xusay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay hareer marayso dastuurka dalka islamarkaana ay ku tumanayso awooddii dowladnimo ee lagu talagalay in bulshada loogu adeego janan ayaa ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam madoobe waxaana horey lagu eedeeyey dembiyo ku aadan dhanka bini-aadamnimada sida rag maxaabiisa oo lagu dilay sanadkii 2015 saldhigga degmada doolow ee gobolka godo waa markii ugu horreysay oo taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ay shaaciyaan inay magaalada muqdisho ay ku xireen wasiir ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira ergadii ugu dambeysay ee ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo beelaha dega galmudug ayaa gaaray magaalada dhuusamre bee caasimada maamulka galmudug dhinaca kalena maanta waxaa la filayaa ciidamo hor leh oo amison ka tirsan in ay tagaan magaalada dhuusamre ee xarunta gobolka galgaduud cabduqaadir jakaarta ayaa ka waramaya magaalada dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta waxaa gaaray ergada degmada cadaado u qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka galmudug oo la filayo in maalmaha soo socda oo ka furmo magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug wafdigan oo ka kooban hogaamiyeyaasha bulshada iyo odayaal dhaqameed ayaa halkaa si doonan ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada galmudug waxgarad ergadii hore u dhuusamareeb u gaartay iyo bulshada caasimada galmudug ee dhuusamareeb qeybaheeda kala duwan mid ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada galmudug ayaa ka hadlaya ergada maanta mataleysa dadka dega magaalada cadaado ha yeeshee laga qaaday magaalada caasimada ee muqdisho iyo qaabkay u soo dhoweeyeen ilbaxnimada walaalahay maxaa yeele nin haddii dadka aan laga maarmini uu boob imaanahayo gadaal baa la isku dhigaa marka dadka oo dhan dareenkiisa soo jeestaa la yimaadaa maanta idinkaa u dambeeya waana ku sharfan tihiin annaguna waa ku faraxsannahay waa laydin subahayey dad baa yimid 15 bishii lasoo dhaafay ayagana xaal baa la siinahayaa dulqaadadka ay muujiyeen iyo intay idin sugeen inaan laydinka maarminna waa ogaateen marka sidaa awgeed imaasho wanaagsan dhuusamareeb oo nabad ah
xubnaha ergada cadaado mataleysa ee maanta gaaray magaalada dhuuso mareeb ayaa la dejiyey halkii loogu talagala waxaana ka madceliya sida diiran ee la soo dhaweeyey iyo sida ugu soo diyaargaroobeen ka qaybgalka shirka duhaysiinta beeraha galmudug magaalada dhuuso mareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabaqabadii u dambeysay ee shirka duhaysiinta galmudug waxaana hore halkaas u tegay inta badan ergada iyadoo xubnaha guddiga ee sheegay in shirkaasi uu dhowaan furmi doono dhinaca kale saacadahana soo aadan ayaa la filayaa in magaalada dhuuso mareeb ee caasimada galmudug ay gaaraan ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa AMISOM gaar ahaan kuwa Ethiopia kuwaas oo lagu xoojin doono ciidamo ka tirsan AMISOM oo shalay halkaas gaaray gaar ahaan kuwa Djibouti ee loo yaqaan Hil Walaal ciidamada Ethiopia ayaa saacadaha la filaya la soo aadan la sheegay inay tegi doonaan magaalada dhuuso mareeb isla markaana ay qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaaladaas iyo sidoo kale sugidda shirkadda heshiisiinta beelaha deegaanada galmudug iyo doorashada la filay in dhowaan halkaas ay ka dhacdo waxaana arrintan isku raacay taliska AMISOM ee soomaaliya iyo wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya iyadoona maalmo ka hor sidoo kale booliiska soomaaliya ciidamo ka tirsan la geeyey magaalada dhuuso mareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka galmudug markana kenya waxa ay sheegtay in xayiraadda diyaaradaha ee kismaayo dowladda federaalka iyada ay ku beegsanayso ubax maxamed nuur ayaa warkan inoo sii faahfaahinaysa warkeyska daily nation ee ka soo baxa dalka kenya ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalka ee soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha degaya ama ka baxaya kismaayo maraan muqdisho ay tahay ujeedo ka dhan ah dowladda kenya warkiiska waxa uu sheegay in magaalada kismaayo ay joogaan ciidamo kenyaan ah sidoo kalena joogaan magaalada dobley dowladda soomaaliya ayaa todobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka tegaya kismaayo ama ka duulaya in ay maraan magaalada muqdisho si hubin loogu sameeyo hay-adaha dowladda kenya ayaa u aragtay in go-aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah kenya ayaa waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel aan maxkamad ahayn laakiin maxkamadda kiiskaasi gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhegeysiga wareegka ugu dambeeya uu bilaabanayo 9-ka bishan Sebtembar kuna egyahay 13-ka isla bishan Sebtembar Puntland ayaa ku amartay goobaha waxbarashada iyo caafimaadkeena isdiiwaan geliyaan Puntland ayaa ku amartay goobaha waxbarashada iyo caafimaadkeena isku diiwaan geliyaan muddo kooban gudaheed maamulaha canshuuraha bariga ee gobolka bari ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdiqaadir Liibaan Cismaan ayaa sheegay in muddo 15 cisho ay filayaan inay isku soo diiwaan geliyaan goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaanada Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in ay rabaan dadka u shaqeeyana inay soo gudbiyaan liisaskooda waxaan ka codsanayaa madaxda shacabka sharafta leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba ka codsanayaa in cashuurta bixiyaan dhammaan shirkadaha ganacsiga goobaha caafimaadka goobaha waxbarashada bahda waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare waxaan ka codsanaynaa in ay ku soo gudbiyaan liiska macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare iyo jaamacadaha muddo 15 cashe gudahood si loogu bilaabo baylalka lagu ku waajibay cashuurta iboro taxationka ahaa kaasi wuxuu ahaa maamulaha canshuuraha bariga ee gobolka bari ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdiqaadir Liibaan Cismaan oo sheegayay in la rabo goobaha waxbarashada iyo caafimaadkana isku soo diiwaan geliyaan muddo kooban gudaheed markana hay-adda Hormuud Foundation ayaa shaacisay ardayda ku guuleysatay deeq waxbarasho ay bixineyso imtixaanaad ay u galeen ardayda qaar Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta shaacisay 30 arday ee ku guuleystay deeq waxbarasho ee heerka koowaad ee jaamacadda ay bixineyso munaasabada lagu shaacinayo ardayda guuleysta ayaa waxaa ka qayb galay ardayda guuleystay waalidiinta ardaydaasi dhalay madax ka socota shirkadda Hormuud iyo marti kale deeqdan waxbarasho ay bixinayso Hormuud ayaa waxaa imtixaan u galay 300 arday oo ka kala yimid gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho kuwa oo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyay soo dhameeyay dugsiga sare ee dalka gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Telecom Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo Kiyaale ayaa waxa uu ka hadlay heerarka ay soo marsiiyeen imtixaankii laga qaaday ardayda waxa uu tilmaamay in heshiis ay geli doonaan hay-adda Hormuud Telecom Foundation iyo waalidiinta dhala ardayda maanta waa maalintii Hormuud Telecom Foundation
ay xulatay dadkay u baahnayd. Dadkii kaalimaha ka galay imtixaanka, gaar ahaan 30 arday ee maanta halkan xafaladooda aan u nimid. Waxaan kaloo sameynay runtii imtixaanka aan saxeynay markii macallimiinta ay saxeen in haddana dib aan amalkii aan u jeegareyno si aan u hubino ardayga natiijada la siiyey inay sax tahay si aan u hubino. Alxamdulillah, waa ku guuleysanay runtii. Wax aan hubno 100% waxaan hubno ayaa runtii maaragtay soo baxay. Kadib maxaa xiga marka? Kadib waxaa xiga in ardayda iyo waalidkoodaba iyo Remote Telecom Foundation ay galaan heshiis, kaasoo loogu talagalay in ardayga 4 sano soo socoto mas-uuliyaddiisa ay Remote Telecom Foundation ay qaado, isagana laga rabo shuruudaha loogu talagalay inuu maaragtay runtii kasoo baxo. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ugu baaqay shirkadaha ganacsi ee dadka waxaysta inay ka bixiyaan lacagaha waxbarashada ardayda Soomaaliyeed kuwoodaan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada. Scholarship la siiyo dalkan runtii 30 sano wixii ka horreeyay tacliintiisa dhanba iska scholarship ahaa jirta ama tacliin majaanana oo macaawinaha ahaa jirtay oo dawladdu ay mas-uul ka tahay. Marka shirkaddan iyaduna hadda aasaastay inay majaanan ay dadkan wax ku barto oo qarashkeeda habkii dawladdii ay awal mateli jirtay ay u matalaan, runtii waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee Ilaahay uu wax gacantooda geliyey, nin walba intuu ka karo inuu sidaasoo kale arday oo garab ka qabto ayaan iyadana runtii rajaynayaa. Ilaahay idin waan kula dardaarmaa shirkadaha kale ee waddanka jooga corner to corner, meel yacni muxuu ahay xad ilaa xad, iyo dadka ashqaasta ah iyaga laftooda Ilaahay uu wax siiyey. Soomaaliya waa isku dul noolaa jirtay, in maarata la isku dul noolaado haddana waa la isku dul nool yahay, cilmiga la tabataabo. Ugu dambeyn, labada arday ee galay kaalmaha koowaad iyo labaad oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan inay ku guuleystaan kaalmahaasi, kana mid noqdaan ardayda heshay deeqda waxbarasho ay bixinayso hay-adda Hormuud Telecom Foundation. Ani magacaygu waa Cabdulcaziz Maxamed Xaaj Yuusuf oo waxaan ka imid iskoolka Imaam Shaafici qaybta carabiga. Imtixaankan oo Hormuud Telecom Foundation kana kaalinta koowaad u galay, marka Ilaahay aa mahad leh, alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo waalidiinteyda, hooyada iyo aabahay oo igu soo dadaalay, ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan waxaa rabaa inaan u mahadceliyo Hormuud Telecom Foundation oo fursadan Soomaalida ardayda Soomaaliyeed usoo bandhigtay, aad iyo aad u mahadsan yihiin, ayagana waa u mahadlaqaynaa. Haddaan ka faa'iidaysano oo inta wax ka baranna, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Haddaan ka baxno meel dhexe uga tagno oo fursad waxbarashadeed oo wadamo kale ka helnana, mar walba waa mahadsan yihiin. Magacaygu waa Firdowsa Cali Maxamuud Guuleed, waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho. Waxaan u mahadcelinayaa Hormuud daaqda waxbarasho ayna siisa way ku mahadsan yihiin. Annagana Allah naga dhigay kuwa ka soo baxa, fursadda ayna siisa kuwa ka soo baxa, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda hay-adda Hormuud Foundation deeqda waxbarasho ee siinaysa, kuna guuleystay waxayna galeen kaalmaha koowaad iyo labaad.